Gudoomiyaha gobolka Baraadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yiriiso ayaa maanta kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir kaasi oo kula qaatay xarunta dawladda hoose ee magaalada Muqdisho. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isku xuq wareysan lahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolka Banaadir kaasi oo looga hadlayay sidii dhalinyarada gobolka Banaadir ay u helayeen shaqo abuur joogta. Kulankan ka dhacay xarunta aqalka dawladda hoose waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka ugu horeyn kulankaasi waxaa hadal ka jeediyay gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan oo ka warramay muhiimadda ay dhalinyarada gobolka Banaadir u leeyihiin guud ahaan dalka Soomaaliya. Mudooyinka ay u shaqeynayo qofkii ugu horreeyay ee mas-uul ka ah Banaadir oo la kulmo oo maanta oo dhalinyarada la isku yeero runaantii waa kaaga mahadcelin aan aanan maamulkii dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan ku soo biiriyay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir gobolada Buuga. Kulanka gudoomiye dhalinyarada aad arkayso waa kulan dhalinyaro ah oo ku soo shaqeysay marxalado kala duwan. Runaantii markay ku soo biireen oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Meere qaramaha siiyay 2 Agoosto 2010. Waxay dareemeen dowlad jacaylka iyo runaantii dowladda ahmiyadda ee siyaasadda dhalinyarada. Maantana farxad ayay loo tahay in dhalinyaradii intaas muddaa shaqeynaysayna maamulkii gobolka Banaadir oo dhammaystiran inay hor fadhiyaan ay ka sugayaan jawaab runaantii ay ku farxaan anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Banaadir kula gudoomiya. Waxaan aaminsanahay inaad tahay dhalinyarada muhiiliyaha dhalinyaradaana oo shaqo badan laga bartay runaantii haddii aan ka hadalo degmada wax weyn ayay u bareen ayagoo sameeyey waxyaabo kala duwan lacag yar oo kuna ay qaadanayaan ay waxay sameeyeen kaar kamid inay intiks ka jaraan ay degmada hoolka degmada ay ku weyneeyaan ay ka uga tahay degmada Shigaan dhalinyaradiisa. Waa kala duwan yihiin 7 degmo waxay la imaadeen hal abuur kaar waxbara dadka degmada ku dhaqan iyo kaar ka shaqeeya inay degmada waxbara kusoo kordhiyaan. Waan ugu mahadcelinaynaa mudan gudoomiye waxaan dheehnaa maamulkaaga iyo adiga waan kaga mahadcelinaynaa runaantii maantana farxad ayay loo tahay xooggan iyo dhalinyaradan waxay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan inay garab istaagaan wax walbana oo loo diran inay qabtaan. Waan ku mahadsantay dhalinyaro gabagabadii isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Yiriiso oo isaguna u mahad celiyay dhalinyarada kasoo qayb gashay kulankaasi uu la qaatay maanta. Waxaana uu sheegay inay dhalinyarada gobolka Banaadir ay yihiin cududa iyo xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay. waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin cududa ama lafdhabarka bulshada bulsho walbana dalkateeda ayaa istaaga sabixiya. Fursada maamulka gobolka Banaadir in siiyey tani marka imaanay waxay ahayd inaan sii wadno hawlihii aan hore wadeen, islamarkaan maanta ku faraxsannahay inaan idinla shacabsiino in muddo kordhin la idiin sameeyey si aan muddadaas kordhinta waa muddo runtii fursad la idiin siinaysa bulshadiina u adeegtaan magaaladiina caasimadiina horumarisaan islamarkaana sida gudoomiyuhu u sheegay in caasimada la tartanta caasimadaha kale adduunka dadka laga rabo loo fadhiyo waa annagoo dhan oo dhalinyaradiina ugu horeysa. waxaan kaloo maanta idinku yeerinaa idinkaga mahadcelino si dhab ah doorkii aad ka qaadateen dalisaynta, doorka aad maamulka degmooyinka aad kala shaqayseen sidii degmada u horumari lahayd, doorkiina in si mutadawacnimaa aad bulshada ugu adeegtaan. Intaas kasiko, intiina fursadda heshay waxaa jira dhalinyaro fara badan oo fursaddan helay. Yasin Mahamud, Telefisha, K-Star, Magaalada Muqdisho.